ninkii odaga ahaa ranjiid ee hindiga ahaa ayaa soo daahaya. Markuu soo daahay leeyahay late again, markaa soo daahday miyaa markaas raali garan bixinaya? Wuxuu leeyahay I apologize, raali garan bixinaya, most humbly, sida ugu maskiinsan ayaan raali garan bixinaya, adla weyni la'aan ayaan u bixinaya, humble qofka adla weynina lahaa. Behaves dabcan uu leeyay marka, behaves dabcan, next week isbuuciga, you will try isku day and get here halkan soo gaar on time xilligii loo baahnaa. Marka markaas yiri I'm thinking, waxaan ku fikirayaaba I think ay ku fiican tahay, laakiin I think waxaan malaynayaa buu yiri ninka soo gasbuu xiga I'm not being here, ana halkaa joogi doonin, aad ool haba yaraatee, aad ool haba yaraatee. Are you leaving us? Ma naga tegaysaa? Lay marka, are you leaving us? Ma naga tegaysaa? Macalinkaa garan waaya, waxuu malaynayaa inuu baxayo, laakiin ninkaa dhib baa haysta, isagoo yaraa gabar la siiyey, gabadh oogay qurux badneyd, laakiin hadda xoogaa wuxuu yiri way cayishay, waa waxay la ekaatay buu yiri marka, maroodi bay la ekaatay. Dhibkaasaa marka haysto, wuxuu leeyahay gabadhaas maroodiga noqotay, ma guursan karo. Marka wuxuu leeyahay, I will be joining, waxaan ku biirayaa buu leeyahay, honorable ancestors, awoowayaashii la sharafta lahaa ku biirayaa. Awoowayaasheenii hore, ficii hore, awoowayaasheenii hore, ancestorskii iyo honorable sharafta lahaa ayaan ku biirayaa buu yiri. You mean you're going to die? Macnaha ma waxa weynaa dhimanayso? Wuxuu leeyahay, most definitely sida qeexan. Mosty, definitely sida qeexan haa. I'm going to die, waa dhimanayaa. By my hand, ana isdilaawle, gacantiisa ku dhimanayaa xataa. Al-Nadim oo ninkaa jabkiisa ku raaxaysta ayaa wuxuu leeyahay, if you are wanting, waa isticmaalaya asaga, like, if you want that doonayso, any assistance waxa caawina markaa isdilayso, I'm happy to be helped, wuxuu leeyahay, waa ku faraxsan inaan ku caawiyo. Macalinkaa wuxuu leeyahay marka, I think aan nadiimo yurid laak adi ma jeclaan miya siiqii sadkaas si gasingaha ah oo siiqa adi ma jeclaan miya aan nadiimo wuxuu leeyahay that's why I'm happy to be helping waa sababta ugu faraxsan ninkan caawiyo inuu dhinto already la celeb calinkii ali this is not a laughing matter adiga noo baahan luqadan oo kale arintan maaha arrin qosol ah markii arrin dhab ah qof uu ka dhigay arrin qosol ah this is not a laughing matter aleeda tani maaha arrin qosol ah this is not a laughing matter markaad arrin dhab ah uu qofka ciyaar ka dhiganayo I think Ranjit is serious marka dhabay ka tahay Ranjit. Dhabay ka tahay serious waa dhabay ka tahay ciyaar ma aha. Markaas Ranjit leeyahay most certainly xaqiiqadii waa saas macalin. Most certainly xaqiiqadii I'm serious dhabay ka tahay. Why are you thinking of killing yourself leeyahay marka macalinka? Maxaad ugu fikiraysaa inaad isdisho? Why are you thinking of killing? Maxaad ugu fikiraysaa inaad isdisho yourself? Markaas leeyahay I'm forced to waxaa lagu qasbayaa to be getting married inaan guursado halka ay wax ka dhacayo bal laba daqiiqo ama daqiiqad inaan fiirsado. Late again, Ranjit. Oh, Mr. Teacher, I am apologizing most humbly. Yes, perhaps next week you'll try and get here on time. I'm thinking next week I'm not being here at all. Well, you're leaving us? I'm going to be joining honorable ancestors. Does it mean you're going to die? Most definitely. I'm going to die by my own hand. Please, if you're wanting any assistance, I'm happy to be helping. I thought you didn't like Sikhs. That is why I'm happy to be helping. All right, Ali, this is no laughing matter. I think Ranjit is serious. Most certainly I am. Well, why are you thinking of killing yourself? I'm forced to be getting married. Wala haba ka dhacay meesha way. En wali barka waxaan ugu jirnaa ninkii su'aal la weydiinayo sababta oo bal gabadha ku nacayo iyo wixii baad la galeena. Macalinka wuxuu leeyahay, "Why are you being forced?" Maxaa lagu qasbayaa? To get married in a gursato? According to marka la eegu leeyahay Sikh tradition, soo jireenkii hiddaha toos jireenka ahaa ee Sikh dadka Sikhsingaha, I was betrothed buu leeyahay. Waxaa lii alkumay, badanaa waxaa jira wadamada qaar ilmaha ayagoo yaraa la isku alkumaa ama la isu doonaa. Waxaa lii doonay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, I was betrothed, waxaa lii alkumay oo lii doonay when I was 2 years old, markaa laba jir ahaa, to surrender gabadha dhaho. A 10-year-old daughter waa gabartaba jira buu yiri of uu dhalay the best friend saaxiib kugu fiicnaa of my father abahay she was a beautiful girl gabadhu amaan ahay markay yarayd si qaabkay ahayd she was a beautiful girl gabar qurux badan bay ahayd hair tim with hair waxay lahayd tin buu yiri like silka xariirta oo kale ah aya sidahana like sida black diamond diamondka markaa madow ah figure muuqaal guud ahaan markaa fiirsana shakhsiyada muuqaal guud ahaan markaa fiirsana like a tender bamboo shoot geed oo runtii geedaha dhaadheer ah oo siman oo badanaa ee wadan badan ka baxa allaha ee bamboo shoot allaha tender ee jilac buu yiri sawir ahaan ay ku tidoona hadda waka sawirkaas u jeedaan waaye tender bamboo shoot allaha waa geed dheer baar baxay la moodiyo iyo naftay wataan dhiijirnay mararka qaar oo aan amaanayna gabdhuhu
okay tenda bamboo shoot geed magaciisa waa marka dhererka ee sanaanta waagaas ee lahayd buu ka hadlayaa okay now had the hair father abeed isay wuxuu sheegaya this time for me in la gaar xilligii to be married hair idaan gursan lahaa weel hagaag buu leeyahay intuu sheegaya macalinka marka haddii gabar leedahay buu yiri hey a thin like silk xariirta oo kale eyes indo like black diamond ah iyo figure shaqsiyad ama muuqaal figure muuqaal haddii lahayd laakiin bamboo shoot geedka aad sheegayso quruxda badan ee siman haddii lahayd what are you complaining about maxaa ka cabanaysaa marka intaasoo wanaagay baa lahayd gabadhu yihi what are you complaining about hadda marka xaaladii ku sugan hadduu sheegaya waagaas marka yarad bay ahayd uu leeyahay blimey that was 20 years ago waxay ahayd 20 sano ka hor markaa ka hadlayo now hadda she's putting on so much weight putting on hadda waxaa koray buu yiri culays badanaa kor hadda miisaankee u siyaaday too much weight ayaa hadda ay yeelatay oo koray from that behind haddii gadaal laga fiirina she looks like waxay u egtahayba an elephant maroodi sii jeeda as a matter of fact xaqiiqadiina she looks like an elephant maroodi u egtahay from the front marka xagga hor laga eego all sidoo kale can't you just tell her buulay macalinka marka miyaad u sheegi karin that you have judged your mind now maskaxdaada bedeshay go'aankaaga inaad bedeshay miyaad u sheegi karin taas wuxuu leeyahay madad ol only a lady can change her mind gabdhaha way bedeli karaan maskaxdooda iyadoo loo ogol yahay inay ninka diidi karto dhihi karto ninka yaraan liisii ma rabo maskaxdooda bedeli kartaa laakiin annagu ma bedeli karno leeyahay I'm up the creek uu leeyahay marka aniga I'm up the creek creek waxa way horta markaa sarbeeb uu isticmaalayaa creek markaa sarbeeb creek waxaa la hoori doomaha yaraan lahaa paddle waxaa lahaa kan lagu wada doonta marka qofka duu dhaho up the creek with the paddle waxaan kor u saaranahay waaye dooni aan kii lagu badeelaynayay aan lahayn marka waa marka xaalad adag ku jirta waay aan up the creek aan leeday aan up the creek waxaan kor u saarana dooni with the paddle oo aan lahayn badeelihii lagu waday marka I'm up the creek with the paddle ayaan ahay you don't do it ha samayno uu leeyahay you not do it it's a sin waa dambi waxaa la talinaya makis waa dambi to kill yourself in as this dambi waa adag it's the only call we waa waxa kaliya ii banaan the only call waa waxa kaliya ii yeeri ama ii wacaya baaqa kaliya aan haysto ayaa wuxuu yahay which left open to me ii furan waa wax kale ma ii furan leeyahay ayagoo ku jeesay macdayn when you do this killing yourself goorma is dilkaan sameynaysa adiga is dilaysid markaas la tirad caawa ayaa ku qasnay waxay leeyihiin can we come iman karnaa can we come iman karnaa and watch oo ma daawa karnaa qosalka halka ka dhici doona ba ila daawada why are you being forced to get married According to the Sikh tradition, I was betrothed when I was 12 to Surinder, the 10-year-old daughter of the best friend of my father. She was a beautiful girl, with hair like silk, eyes like black diamonds, and a figure like a tender bamboo shoot. And now her father is saying, it is time for me to be marrying her. Well, if she's got eyes like black diamonds, hair like silk, and a figure like a tender bamboo shoot, what are you complaining about? Blimey, that was 20 years ago. Now she is putting on so much weight that from behind she's looking like an elephant. Matter of fact, she's looking like an elephant from front also. Can't you just tell her that you've changed your mind? Not at all. Only lady can change mind. Yeah. I am up the creek without a poodle. In a paddle. You not do it. It's a sin to kill yourself. It's the only course which is left open to me. When you do this killing yourself? Tonight. Can we come and watch? Erigan, bag is marka la hadlo. Bag. Oo marka la wax dhigi karaa in marar waxa la lahaa luqada caadiga markii waxa la lahaa boodada ama dilqada ama dhaqaha guriga kala. Bag is marona filis ay dhahan labada iska qaataan. FLEAS way qaataan marka labadaan way qaataan baagis iyo filis ay dhahan marka ki Japanka marka wuxuu qaatay ilqo safaarad Mareykanka oo ka buuxsan yahay amal u fahmay marka markaas wuxuu leeyahay ana aqaan u leeyahay okay it means subhanallahu waxa weey American embassy safaarada Mareykanka he full of insects ayana ka buuxa u fahmay wiil marka full of insects ayana ka buuxa marka subhanallahu fahmay inuu arigi qald u fahmay wuxuu leeyahay no taaro they are not what that sort of baggies taan ka hadleyno boodada noocaas oo kala ma aha baggies waxa loo isticmaalaa marka siyaasada lagu jiro dhageysiga la dhageysto wadan kala dhageysto
kasoo qaas safaarada mareykanka kale ah waxa lagu xirnaa qalab meel kale laga dhageysanayo marka safaarada mareykanka oo la dhageystay noqonaysa hadda marka American Embassy bagged all the listening noqonaysa listening devices way u leeyahay waa qalab wax lagu dhageysto aalado devices aalado waaye listening wax lagu dhageysto oo meelaha lagu xiro leeyahay sa u fahantay adiga ma aha marka bal ila daawada qaybtan iyo sida ay xiisaha u leedahay American Embassy bugged. No, Max, bugged. American Embassy bugged. Good. Now, does anybody know what that means? Ah, Taro. It means American Embassy full of little insects. No, Taro, they're not that sort of bugs. Listening devices.